ciidamada ammaanka dowlad goboleedka puntiland ayaa saacadihii ina wadaarta sameeyey howlgal muhiimadiis u ahayd in gacanta lagu soo dhigo hub ka yimid dhanka itoobiya kaas <tries> oo maleeshiyada hubeysan ay damacsanayeen in ay dhexda u galaan isla markaana bililqaystaan faahfaahino hordhac ah oo laga helayo hubkan halka loo waday ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in dowlad goboleedka puntiland loo waday isla markaana ay ka iibsatay itoobiya hase yeeshee hubka ay gelbinayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka soomaalida sababta keentay in ciidamo dheeraada loo baahdo si loo soo gudbiyo hubka ayaa waxaa dadka degan degmada bookh ay, da ay damceen in ay boobaan hubkaas waxaana lagu soo waramayaa in rasaas kooban laga maqlay halkaasi ugu dambeynna ay ku guulaysteen ciidamada puntland ee gurmadka u gaaray halkaasi ay gacanta ku dhigaan hubkaasi itoobiya ayaa maalmihii la soo dhaafay waxay kordhisay hubka dhanka dalkeeda uga soo gudbaya soona galaya dhanka soomaaliya horay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka galmudug ayaa hub sidan oo kale usoo galay islamarkaana lagu bilaqaystay degmada cabudwaaq ee gobolka galgaduud weli ma jirto wax war oo ka soo baxay dowladda federaalka dowlad goboleedka puntiland iyo itoobiya iyo dowlad deegaanka soomaaliyada si loo helo faahfaahinno dhammaystiran oo la xiriira ujeedka hubkaas iyo cidda loo waday iyo halka haatan lagu hayo cabduqaadir maxamed c b a magaalada muqdisho